bismillahi raxmaani raxiim kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa waddanka ti v oo aad ku daawad doontaan wararkii ugu dembeeyey caalamka qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon xasan sheikh oo arrimo xasaasi ah kala hadlay ergeyga cusub ee qaramada midoobey jeemesis wan gabar u gaftay madaxweyne xasan shiikh oo laga soo xidhay galmudug shabaab iyo ciidanka itoobiya oo ku dagaalamay bakool soomaaliya oo loo doortay kursi caalami ah iyo mas-uulka ku mateli doona qaar ka mid ah waddammada yurub oo maanta si rasmi ah dowlada ugu aqoonsaday falastiin iyo turkiga oo yidhi sharaftii bini'aadinimo ayaa lagu toogtay kaza qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawad doontaan taarikhdun waxaay ku beegantahay sideedyabaatanka mey sannadda labadakunaaraawaxaana idinla socodsiinaya anigooo ayaan la geediyaafraax iminkana u diyaargarooba qodobbada warkaas oo fidsan aynu ku bilowno marka hore madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya doctor xasan shekh maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay kusimaha cusub ee wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee u soo magacaabay soomaaliya jemes s an kulankaasi ayaana looga hadlay dardargelinta iskaashiga dowladda federaalk soomaaliya ee qaramada midoobey gaar ahaana dhinacyada bini-aadinimada nabadda iyo amniga madaxweyne xasan sheekh ayaana danjire jemes s an la wadaagay dadaalada dowladda -da -da soomaaliya ay ku bixinaysa dagaalka kadhanka argagixisada sidoo kale madaxweynaha ayaana ergeyga warbixin ka siiyey dhinacyada kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta dalka isagoona u rajeeyey in uu si huufani u guto waajibaadka cusub ee qaramada midoobay ay usoo igmadeen waa kulankii ugu horeeyey oo jemess an uula yeeshay madaxweynaha ergeyga ayaana maalmo ka hor soo gaaray magaalada muqdisho kadib markii dhowaan dib loogu soo magacaabay soomaaliya agaag ciidamada booliska soomaaliya qeybta galmudug ayaana maanta soo xidray gabar lagu magacaabo fardose cabdi xuseen oo maalme ka horna iska soo duubtay muuqaal ay soo dhigtay baraheeda bulshada iyadoona ay u gafaysay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh gabadhan dhallinyaradaah ayaa lagu soo xidray xabsi ku yaala koonfurta magaalada gaalkacyo farduwse ayaana muuqaalka ay iska duubtay si aad ah ugu dhaleecinaysay xarigga loo geystay dhowaan wiilalay gabdho loo xidray faafinta dhaqan xumada iyo hadalla kicin bulsho ah oo ay bartayda tigtok ay ku faafinaysay sidoo kale waxay gabadhani hanjabaad toos ah ugu dirtay madaxweyne xasan sheekh oo ay ugu goodisay haddii uu yimaado magaalada wasiil oo ay sheegtay in ay ku sugnayd balse maanta ayaana lagu xidray xabsi ku yaalla gaalkacyo waa hagaag faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal qanaar oo saakay ka dhacay degmada xudur ee xurunta gobolka bakoole koonfurta soomaaliya dagaalka oo ahaa mid xoogganayaana waxaa lagu soo waramaya inuu u dhexeeyey shabaab io ciidamada etoobiya oo ku sugan halkaasi waxa ayna xaaladu ay tahay mid cakiran ila dadka deegaanka ayaana inoo sheegay in dagaalka u yimid kadib markii xoogaga argagixisadah ay weerar ku bilowday madaafiic ku qaadeen saldhiig ay leeyihiin ciidanka etoobiya waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolkafool ah dagaalka oo saacad ka badan qaatay ayaana la isku adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan manacada khasaaraha rasmiga ee soo kala gaahay labada dhinac shabaab oo war ka soo saartay dagaalkani weerarka ka horreeyey ayaa guur ku sheegatay waxa ayna sheegtay inay khasaaro lixaadli ayu geysatay ciidamada dowladda etoobiya dhankooda saraakiil u hadasha ciidankii la weeraray ee ku sugan magaalada xudur ayaana sheegay in aya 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 ay iska difaaceen weerarkii lagu qaaday islamarkaana haatan ay howlgallo amni xaqiijina ka wadaan aagga lagu dagaalamay xaaladda ayaana haatan ah mid deggan waxaana dib u laabtay maleeshiyaadkii kooxda shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga ciidanka etoobiya ee ku yaallay degmada xudur waa tahay shirka caafimaadka adduunka kiisii toddobiyo toddobaatanaad oo si rasmi ah uga furmay magaalada jenefa ee dalka switzerland ayaa waxaa wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda soomaaliya doctor cali xaaji aadam loogu doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka golaha shirweynaha caafimaadka adduunka golahani oo sanad walba mar ku kulma xarunta qaramada midoobay ee jenefa ayaa wuxuu lafaguraa howlaha hortibinta u leh caafimaadka adduunka waxaana lagu gaaraa gu'aamo masiiri ah oo saameeya waddamada adduunka oo dhan sanadkani waxyaabaha shirkani adduunka looga doodaya ayaana waxaa ugu horreeyey hindisa wasaaradda caafimaadka ee soomaaliya isoo jeedisa kaasi oo ujeeddadiisu ay tahay in adduunka uu u midoobo yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka soo jeedintani ayaana ku qotontaa sidii loo gaari lahaa hadafka guud ee golaha taasi oo muujinaysa in soomaaliya ay ciyaarayso door muhiim ah oo ka dhex muuqda guud ahaan golaha iyo weliba miiska arrimaha caafimaadka ee adduunka dhanka kale waxaa aad looga doodi doonaa qabyo qoraalka heshiiska caalamiga ah ee ka hortaga xanuunada awooddow leh in ay faafaan amaba ay keenaan cudurraddi laacataasoo dhibaato ba-ani ku haysa guud ahaan dunida waddamo badan oo xaaladaasi la daaladhacayana oo ay hadda miiska joogaan waa tahay irelan norway iyo spain ayaa maanta si rasmi a u aqoonsaday dowladda falastiin saddexda waddan ee yurub waxa ay rajaynayaan in ficilka astaantu ay u badan tahay uu diiradda saari doono baahida loo qabo in lasoo afjaro tobonaan sano oo dagaala oo ka socday bariga dhexe iyo weliba soo nooleynta xal laba dowladood oo israa'iil iyo falastiin ah israa'iil ayaana si cara leh uga jawaabtay waxaayna saddexda waddani ku eedaysay inay abaalgud u siiyeen argagixisada israa'il ayaana u yaratay safiiradeedii saddexdaasi dal waxa ayna si rasmiga u canaanatay ergegoodii een isra'iil halkaasi u fadhisay xamaas io maamulka falastiin ayaana soo dhoweeyey aqoonsiga inta badan waddamada qaramada midoobay waxa ay u aqoonsan yihiin falastiin inay tahay dowlad inkastoo dalal yar oo yurub ah ay sidaasi sameeyeen israa'il waxa ay dishay ugu yaraan soddon iyo lix kun oo falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan caruur haween iyo weliba waayeel waxa ayna ku dhaawaceen kow iyo siddeetan kun dagaalka ee iminka soconaya laba boqol soddon iyo shanta maalmood oo ay ku qaaday haza halka ilaa iyo toban kun in ka badan oo qof laga cabsi qabo in ay ku hos aasan yihiin burburka guryaha la duqeeyey wasiirka caafimaadka turkiya ayaa sheegay in sharaftii bini-aadinnimo lagu burburinayo kaza iyadoo ay socdaan weerarada lagu haya dadka rayidkaah oo keliya balse sidoo kalena lagu hayo xarumaha caafimaadka karaamadii bini-aadanimo ayaa lagu burburiyey dhammaan indhaheenna hortooda iyadoona lagu tuumanayo qawaaniintii caalamiga ahayd ayuu yidhi faretin koka oo ka sheegay hadalkani fadhi golaha caafimaadka adduunka ah oo lagu qabanayo jinnife waxaa la arkay in dalalka sheegtaa in ay hor mareen in ay dib udhac weyn ku yihiin qiyamka bini-aadinnimo waxa ay door bideen in ay iska aamusaan in carruurtii dhallaanka laga ciribtirayo oo lagu laynayo khaza ayuu yidhi isagoo raaciyey waxaa loo yaqaanaa dimuqraadiyad hormarsan markii sidan loo dhaqmo ayuu hadalkiisa ku soo gunaanaday afhayeenka madaxweynaha falastiin naabil aburudeyni ayaana ku tilmaamay duqaymaha cusub ee israa'iil ay ku hayso raafax inay yihiin xasuuq waxa uuna ku baaqay in la dhaqangeliyo go'aanka maxkamadda adduunka ee israa'il ay ku amrayso inay joojiso duulaanka ay ku hayso magaalada rafa isra'il ayaana sii waday weerarkeedii in kasta oo ay xukuntay maxkamadda ugu horeysay ee qaramada midoobay jimcihii go-aan lagu amrayo in la joojiyo dagaalka iyadoona sheegtay in xukunka maxkamadda uu siinayo xoogaa awood ah iyo dhiirigelin wasiirka arrimaha dibadda ee finland elina fton ayaa muujisay sida ay uga xun tahay duqaymihii ugu dembeeyey ee isra'iil ay ka geysanayso magaalada raafax oo ay ku dhinteen tobannaan qof oo rayid ah aad ayaan uga xumahay warka ka soo yeeraya raafax ee ku saabsan duqaymaha isra'iil ee lagu dilay daraasiin rayid ah oo ay ku jiraan caruur yar yar ayay ku qortay bartayda twitterka finlan waxa ay si joogto ah ugu boorinaysaa isra'iil in ay ka fogaato weerarada nuucan ah oo ay u geysanayso dadka rayidkaah gaar ahaanna markii la eego tirada badan ee dadka barakacay ee halkaasi ku sugan runtii waa mid aad u qiiro badan waxaa sidaasi yidhi finlan awaamiirta i c j iyo sharciga caalamigaah ee bini-aadinnimada waa in la ixtiraamaa waa in kala dambayntii iyo sharciyadii caalamigaha lasoo xeliyayitiri israa'iil waxa ay haysataa lix iyo labaatan haween falastiini ah iyadoo aan maxkamad la soo taagin amaba lagu soo oogin wax dembi ah sida ay sheegtay hay-ad maxali ah oo aan dowli ahayn saddex wariye qaareen iyo weliba dhowr arday ayaa ka mid ah maxaabiistaasi sida ay bayaan ay ku sheegeen ururka maxaabiista falastiniyiinta xamaas ayaana ugu baaqday golaha ammaanka ee qaramada midoobay in ay qaadaan tallaabooyin dhaqsa ah oo ay ku joojinayaan duulaanka ay israa'il ay ka waddo magaalada rafax ee koonfurta haza bayaan ay soo saartay kooxda falastiiniyiinta ah ayaana golahaasi ku boorisay in ay gutaan waajibaadkoodii sharci iyo weliba aqlaaqeed ee ku wajahan iska indhatirka isra'iil ee go'aamada caalamiga ee maxkamadda cadaaladda adduunka madaxa hay-adda caafimaadka adduunka w h o ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay weerarkii xaddii ay israa'iil ku qaaday xero ay ku nool yihiin dad barakacyaal ahoo ku taalla magaalada rafax ee koonfurta ghaza kaas oo sababay dhimashada tubanayo ruux w h o waxa ay aad uga xun tahay weerarkii cirka ahaa ee habeennimadii axadda ee ka dhaxay raafax kaas oo la sheegay in lagu dilay afartan iyo shan qof oo barakacyaal ah oo teendha ku jiray ayuu tedros adamon hadalkaasi ugu qoray bartiisa twitterka iyadoo ee raabshaadaha raafax ay sii kordhayaan ku dhowaad hal milyan oo qof oo barakacyaal ah ayaa mar kale raadinaya badbaado ay ka galaan madaafiixda ay israa'iil soo tuurayso qodob kaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka t v intaaynu ka gaarayno warka yaga xigana waxaan kaga tegeynaa guliga gobanimo